waxa maanta aqalka golaha deegaanka degmada Boorama lagu soo gabagabeeyey kala fadhigii saddexaad ee yeeshaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama. Kala fadhigan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa goobjoog ahaa maayorka magaalada Boorama, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Markii kala fadhigaas uu soo dhammaaday ayaa HD ka soo baxay kala fadhigaasi waxa warbaahinta u akhriyay duqa degmada Boorama. Maanta ay tahay 15 Febraayo 2022 waxaa soo idlaaday kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama ay yeesheen, kaasi oo soo bilaabmay shalay maantana dhammaaday. Kalfadhigaasi waxaa kalfadhi caadi ah oo muddo 2 cisho ah socday. Waxaan doonaynaa warbaahinta inaan la wadaagno kalfadhigaasoo muhiim u ahaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbi weynaha, inaynu u bayaamino maadaama kalfadhiyadu ay ka mid yihiin xeerka dhigaya in golo deegaan oo kasta uu yeesho kalfadhi. Kalfadhigaasi kaga doodayaan arrimaha muhiimka u ah degmada, sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la qabto. Warbixinna lagu siinayo golaha. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa sanad cusub oo ah sanadkii 2022, waxa dhammaaday sanadkii 2021. Kalfadhigan waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in goluhu warbixin uu ka dhagaystay guddida fulinta, taasi oo ku aadanayd in 7-6 bilood ee ugu dambeeyay sanadkii 2022 waxyaabihii uu qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay guddi hoosaadyada ay leeyihiin goluhu, oo ah 3 guddi oo kala ah guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada, iyo guddida howlaha guud iyo dhulka. In guddi kasta ay soo bandhigto hawshii ay u qaabilsanayd golaha, taasi oo ah in warbixintaasi su'aalo laga weydiiyo wixii u qabsoomay muddadaasi iyo halka ay doonayaan inay hiigsadaan qorshahooga. Waxa kale oo lagaga hadlay in la xaraasho iskaraabka dhex yaalla dowladda hoose, kuwaasi oo ah qalab duuga ama gawaadhi hore oo burburtay, sidii loo xaraashi lahaa loogana faa'iideyn lahaa qalabkaasi si ay u noqdaan lacagta ka soo baxdaana wax danta ummadda lagu qabto oo gasha horumarka degmada aan hiigsanayno. Waxa kale oo kalfadhiga ka mid ahayd inaan sameynay arrimaha hay-adaha. Waxaa jira hay-ado kala duwan oo la shaqeeya degmada, sidaa darteed hay-adahaasi waxa loo baahan yahay oo goluhu ka dooday in la sameeyo coordination ama xafiiskii isku xidhi lahaa hay-adahaas, si loo ogaado hay-ad kasta iyo cid kasta oo degmada Boorama wax la qabanaysa inay caddaato halkay wax ka qabato iyo waxay qabato. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay aafooyinka dabiiciga ah ee inta badan kusoo noqnoqda Soomaaliland si guud, gobollada iyo degmada Booramaba, taasi oo kow ka tahay abaaraha. Waxaa lagaga hadlay sida khataraha dabka oo kale, marka in dabdamiska iyo taageeridiisa sidii wax loola qaban karo, in aafooyinkaana goluhu uu go'aano cad ka qaatay. Waxa kale oo muhiim ahayd oo lagaga hadlay kor u qaadista dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala degmada, taasi oo keenaysa marka dhaqaale iyo dakhli la helo in horumarkii uu golaha deegaanka degmada Boorama uu hiigsanayay ay suuragal noqonayso. Waxaa muhiim ah in dib u casriyeyn lagu sameeyo suuqyada, hadday noqoto sariimadaha iyo hadday noqoto bacadlayaasha. Waxa kale oo muhiim ahayd oo laga hadlay isku jaangoynta miisaaniyadda iyo dakhliga, maadaama sanad cusub la galay, sanadka cusub miisaaniyaddii koror uu ku jiro 82% ah, taasi oo caddaynaysa degmada Boorama inay tahay degmadii kharashkii ugu badnaa oo 82% miisaaniyaddeeda kordhisay. Goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey sidii dakhligaasi u soo bixi lahaa ay sanadkana uga muuqan lahayd waxqabadka haddii lahaydha uu golaha deegaanku yigsanayo. Waxa kale oo muhiim ahayd diiwaangelinta ilaha dakhliga oo ay muhiim tahay in xog la helo laga duulo, taasi oo kow ka tahay in tirakoob lagu sameeyey tirada gaadiidka dadweynaha ee bajaajyada. Waxa kale oo muhiima in diiwaangelin lagu sameynayo liisamada iyo meheradaha ku yaal magaalada, in diiwaangelin lagu sameynayo guryaha, taasi oo inoo sahlaysa inaynu naqaano inta meheradood ee cashuur ku waajibtay, mid waliba halkay ku taalo, inta guri ee ardiyada ay ku waajibtay, inta jago ee Boorama ku yaala, si dakhligaasi u noqdo dakhli rasmiya oo lagu talageli karo
oo daraska miisaaniyadana ka muuqda waxqabadka bulshada iyo dadweynuhu ay filayaanna lagu qabto haddii la hayra. Haddii ay noqoto cashuuraha ku waajibay isgaarsiinta, haddii noqoto cashuuraha ku waajibay laydhka oo uu sharcigu dhigayo 1% ka mida dakhligay sameeyaan, inay noqoto cashuuru soo xirooto degmada, howlahaasina waxay u baahan yihiin in la dardargeliyo. Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay arrinkaasi in la qabto, la fuliyo si loo gaadho markaasi horumarkaan hiigsanayno. Ajandayaasha goluhu ka dooday in kor loo qaado bilicda magaalada. Bilicda magaalada waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay dhammaan bulshaweynta reer Buurama iyo dadka degan degmada Buurama, gaar ahaan markaan ka hadlayno caasimadda gobolka Awdaloo Buurama. Bilicdeeda si kor loogu qaado waxaa muhiima in la helo jidad nidaamsan oo wanaagsan oo dayactiran oo tayadooduna sarreyso. Waxaa muhiima bulshadu inay ka shaqeyso in aanay jirin waxyaabaha dhibaatada ku ah ay ka mid tahay qashinka iyo biyaha oo iminka noqday dhibaato taagan. Golaha deegaanku wuxuu si xeel dheer uga dooday arrimahaasi in meel cad la iska taago oo aan la ogolaanayn inay dhacdo. Markaad aragto suuqa 11-ka habeennimo in hudheellada iyo xaafaduhu ay laamidi kharashka iyo lacagtii naga gashay biyo lagu soo daayo, markaa ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay biyahoogaasi kaantaroolaan, wixii mas-uuliyad ka dhalatana ay iyagu qaadaan. Suuragal noqon mayso in la helo Buurama horumarsan oo bilicdeedu wanaagsan tahay, iyo inay noqoto Buuramada aynu arkayno ee dhibaatada qashinka iyo biyaha waxyaabahaas aan munaasibka u ahayn horumarka bilicdu inay ka dhacaan. Cabdirsaaq Umar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Buurama.